wasaaradda maaliyadda dakhliga umada soo urunaysa ee deegaanka kaliya ka kooban masaxbadii la tahay beenti iyo faatabaqdi argagixiso laga shubayay ayaa ciidanka siida fasax been ayaa saameyntii ugu weynad ku yeelatay dalka xaalad siyaasadeed oo madaxweynuhu miin u xambaarsan yahay Itoobiya ka soo qaatay hadii miinada hadana dadka caynkaas ku soo fadhiistaan oo miisaaniyadii qaranka oo qoysaysan oo qabiileysan oo xaafadaysan la keeno dayaabay leedahay miyaad aragtaan mashruuc xiriir miyaad aragtaan qabi xiriir miyaad aragtaan wasiir weydiisanaya maxaa la yiraahdaa lacag la laalush weydiisanaya miyaad aragtaan wasiiraha ayaa ku bilaabay saddex nin oo isku reera oo wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda sidii buu ku wadaa laakiin agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee somaliland waa ogtiino dalka cadaalad darro soo lu tagtay cadaalad darro ayuu tagtay beenti iyo faatabaqdii argagixiso laga shubayay ayaa ciidanka siida fasax been ayaa saameyntii ugu weynad ku yeelatay dalka waxaanu leenahay war tanna hooga darinaan leenahay xaalad siyaasadeed oo madaxweynuhuna miin u xambaarsan yahay Itoobiya ka soo qaatay hadii miinadii haddana dadka caynkaas ku soo fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiileysan oo xaafadaysan la keeno da yaabay leedahay yaabay leedahay idinkana idin weydiinayaaye balliyaha baan idinku dhaariyey wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo urunaysa ee deegaanka kaliya ka kooban masaxbadii la tahay may sax ma hoosudhig may saddexda iikaadi maa shaqaash shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaqula iyaagu lagama cadaalad sameeyo cabdijibaaro cadaalad bay u baahan xafiis kastoo qaran iikaadan dhammeeyo hadalkayga dhammeeyo hadigdigmarka walaalayaal oo inuu joognaa kuwa noo taaban doonaa laba qodob oo kalena oo saaka khalado meesha ku jirana way jiraan oo ah su-aalaha toddobaadka su-aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka maanta in su-aal lhorsa waxaa loo istaagaa anugu buuga waan soo akhriya ummaddana waana soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaystan haddii la diido boqolkiiba afartan iyo saa-id baa laga dhigay hay-adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa hay-adaha ammaanka boqolkiiba afartanka la siiyey waa kuwee mayna ciidankan bakhti iyo milatariga ahayna lacag la-aanta iyo bakhtiga iyo mishaar xumada usoo jabay mayna ahayn yaa loo kordhiyey miisaaniyadda iyaga waa lagu qarsadaa ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda ciidanka lagu dhex qarsadaa taana gacantaan gelin doonaa lama qarin doono halkaa bannaan ka soo dhigayna may waan akhrisnay boo reeri annagu waan igu waarhaynaa waxaan ku sheegaya buugga qaado soo sawira dad ka weydo anigay kaala barka waxaad diidan tahay miisaaniyadda qaabka loo qorsheeyey mise waxaad doonaysaa in nidaam sami qaybsiya wasaaraddu dabcan mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan ay wada socdaan weeye oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan waa qodobkaas qodobka labaadna waxa weeyaan walaal qodobka labaadna waxa weeye walaal qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto xilibaan waxaad kusoo celisay reer baa meesha yimi iyo qoys baa wasaaraddii miisaaniyadda wataa dadka halkaa u fasir maxaad uga jeedaa wasaaradda maaliyadda reerka soomaalina waa taqaan haddana siyeliyale koronto deegaamaa laga soo kala jeedaa deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyadda waa halbowlihii dhaqaale dalka waa inay sawir fiican bixiso markay soo fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyadda waayo xilibaan maxamed aabi waxaad wadataa gaari jiitiya oo ay dowladdu iska leedahay xilibaan gaariga dowladdu adiga isugu kuu soo galay xilibaanada kule midku waxay wataan gowadi shacba gaarigii golaa wey gudoomiy ku-xigeenka hore wadan jiray gaari halkaa yaalla xumaaday buu ahaa bilaa gaari baan oddaan gaari kale haysto kaa xumaadin maa wateen dastuurkaa idhi xildhibaanku mashruuc ma qaadan karo haddaad maxamed ayo mashruuc qaadanato mushaharka dowladdu wuu igu filayahay intaasaan reerkayga xaaskayga iyo arrimaygaba ku masaarufto ku ilaaliyaa miyaad aragtaano mashruuc xiriir miyaad aragtaano qabi xiriir miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya maxaa la yihahdaa lacag la laalush weydiisanaya miyaad aragtay ma weydiisto maalin walba nin kasto halka baad waad fadhidaaye shaqadii caadigeeduma dabadaya saaxib maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121